madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo wafdi hoggaaminaya ayaa u kicitimay dalkaasi Suudaanka Imaaraadka Carabta iyagoo martiqaad rasmi ah ka helay dhaxal sugaa dalkaasi Imaaraadka Sheikh Maxamed bin Said Al Nahyan tigan madaxweynaha ayaa ujeedadiisana waxa ka warbixiyay wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore oo tilmaamay inuu ku weelinayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka kooxid Injineer Faisal Cali Warabe wasiirka qorsheynta wasiirka arrimaha dibadda waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmi ah u casumay Crown Prince-ka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE le Sheikh Maxamed Sheikh Said Al Nahyan oo aanu ka helay madaxweynuhu casumad official ah waxa kaloona nala socda sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isla raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga Uxid Faisal Cali Waraabe halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsanahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halka marayno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aanu waftiga awoodda leh ee lagu casuumo deegaanka annagoo ka talin doona ama ka soo wada hadli doona danaha Soomaaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doontaba ha u noqotee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay annagoo war fiican iyo talo fiican iyo amuur fiican wadana inaanu idinkula soo noqono socdaalkan madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya xilli ay Soomaaliland iyo shirkadda dekedaha maamusha DP World ay heshiis la xidhiidheen maalgashiga dekedda Berbera ay dhawaan galeen Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.